sanadka ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ka soo horjeestay waraaqaha isdaba joog ee waayahan dambe uu soo saaray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaash Cabdullaahi. Sanadka aqalka sare ayaa soo saaray warqad ay ugu magac daray u jawaabida gudoomiyaha aqalka sare, waxaana warbaahinta u aqriyay sanadka Saciid Cabdi Xuseen Cawke jeeda gobolada Waqooyi ee Soomaaliland. Waxaan halkan aan maanta isugu nimid inaan cadeyno mowqifka aan ka qabno qoraalada ka soo baxaya gudoomiye Cabdi Xaashi oo runtii ah qoraalo annaga wax aan la tashi ama aan ka warqabnaan ahayn. Inaan cadeyno mowqifkeena kaasoo aan ku soo jeedin doono hadduu allo idmo war saxaafadeed naga soo baxay, waxaan noo akhrin doonaa Senator Saciid. Waxaan ku darsanaynaa oo iyadana meesha isugu keenkeentay aqalkii sare wuxuu furmay garfadhigiisi 7 labo bishii 6 June 6-deedii ilaa haddana meel uu ku xirmayna ma jiro, shaqo uu qabtaana ma jiro. Marka waxaan cadeynaynaa inaan cadeyno shaqadii naloo igmaday inaan aan luminay oo inaan haynin haddaan nahay guud ahaan senatarada gaar ahaan gudoonka aqalka sare. Marka waxaan soo jeedinaynaa in aqalkii shaqadiisii dib u bilaabo oo aan u soo jeedinaa weliba Cabdi Xaashi qoraalada ka soo baxaya in uu ku bedelo inuu u shaqeeyo shaqadii loo idmaday ee qaranka, iyadoo ay yaalaan shuruuc badan oo dalka u ah muhiim. Waxaan leenaa marka aqalkii dib hanoogu furo Cabdi Xaashi, waxaan ku soo dhaweynayaa Senator Saciid oo noo akhrin doona war saxaafadeedkii ka soo baxay senatarada ka soo jeeda gobolada Waqooyi. Waa mahadsan. Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku madaxweynayaasha maamul goboleedada, ku gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku dhammaan daneeyayaasha beesha caalamka, ku dhammaan saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladdaba, ujeeddo jawaab celin gudoomiyaha aqalka sare. Haddii aanu nahay senatarada aqalka sare ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi Soomaaliland, waxaanu halkan ku soo koobaynaa jawaab celin qoraallo isdaba joog ah oo uu faafiyey gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Kow, dalkeennu wuxuu leeyahay dastuur, shuruuc iyo xeerar lagu kala baxo haddii lagu marmo ama la isku afgaran waayo arrimo siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, dhaqan iyo wixii lamid ah. Laba, gudoomiyaha aqalka sare oo aanu Soomaaliland ka soo wada jeedno golana ka wada tirsannahay ahna gudoomiyahayaga, inta uu qoraallo faafinayeyna wax tala ah nama weydiin guud ahaan iyo gaar ahaanba. Gudoomiyuhu marka uu isticmaalayo magaca gudoomiyaha aqalka sare waa inuu isticmaalaa wax goluhu u codeeyey ama lala og yahay oo wada tashi laga soo galay. Afar, gudoomiyuhu wuxuu la tashadaa oo qoraallada la faafiyaa, shirarka sharaa'idna la qabtaa mas-uuliyiin mucaarada oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda Soomaaliland, iyada oo la ururinayo dad aan xogogaal ahayn oo lagu sheegayo inay ka soo jeedaan Soomaaliland, kuwaasoo aan ahayn reer Soomaaliland. Qodobka shanaad, gudoomiyaha aqalka sare waxaa lala galay wadahadal u dhexeeya isaga iyo madaxda u sarreysa xukuumadda ee reer Soomaaliland, taasoo uu ku gacan saydhay in la wada tashado oo la isu tanaasilo. Qodobka lixaad, gudoomiyaha aqalka sare ma jiro sharci iyo xeer fasaxaya inuu qoro ama xulo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo mid maamul goboleed ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Waqooyi Soomaaliland. Qodobka toddobaad, gudoomiyaha aqalka sare waxa ay isfahmi waayeen wada shaqayntii golaha shacabka oo muddo xanibneyd xukuumadda iyo madaxtooyada. Ma jiro isfaham uu la leeyahay gudoomiyuhu, laakiin waxaa jira isfaham ballaadhan oo uu la leeyahay dhammaan mucaaradka dowladda, heer federaal, heer dowlad goboleed, kaas oo wiiqaya hannaanka iyo horsocodka dowladnimo ee aan hiigsanayno. Qoraallada uu faafiyey gudoomiyaha aqalka sare cidna kuma metelo, waxayna abuurayaan khilaaf iyo khalkhal siyaasadeed oo aanu dalku u baahnayn. Qodobka sagaalaad,
haddii aanu nahay sanatarada ka soo jeeda Soomaaliland waxaanu ku wargelinaynaa daneeyayaasha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya inaanu taageersanahay gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee xukuumadu magacowday diidmada gudoomiyaha aqalka sare inay tahay ra'yi shakhsi ah oo aanu nagu matelin kuna kooban tahay keligiis. Qodobka tobnaad, xildhibaanada labada gole iyo xubnaha golaha xukuumadda ee ka soo jeeda Soomaaliland waxay dowladda federaalka ku metelaan raadinta midnimo loo dhan yahay ilaalinta iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Qodobka koob iyo tobnaad, soo xulista iyo magacaabista gudiyada doorashooyinka waxaa xaq u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya sida uu dhigayo habraaca hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka 2022 farqadiisa saddexaad oo ay go'aamiyeen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed ayna wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka. Haddii aanu nahay sanatarada ka soo jeeda gobollada waqooyi Soomaaliland waxaanu ugu baaqaynaa si xushmad iyo walaaltinimo leh siyaasiyiinta mucaaradka ah, madasha xisbiyada, xisbiga wadajir iyo dhammaan murashaxiinta mucaaradka inay faragelinta naga daayaan, farahana kala baxaan arrimaha u gaarka ah Soomaaliland kuna eekaadaan arrimahooda gaarka ah. Sanatarada Soomaaliland ee ku saxiixan warmurtiyeedkan: Sanatar Cabdirasaaq Axmed Cali, Sanatar Siciid Cabdi Xuseen Cawke, Sanatar Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Sanatar Muxyiddiin Aw Cali Jaamac, Sanatar Nuura Faarax Jaamac, Sanatar Deeqa Xasan Xuseen, Sanatar Bilaal Idiris Cabdullaahi. Wabillaahi tawfiiq. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.